madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa kormeer ku tagay bogcada Naasa Hablood oo laga dhisi doono xarun dalxiis oo ay soo booqdaan dadka Soomaaliland socdaalka ku yimaada maadaama ay ku duugan yihiin taariikh kala duwan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo ay weheliyaan wufdi ka socda dowladda Ingiriiska oo ay hoggaaminayso safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Kate Foster ayaa marka ay goobta soo gaareen waxa warbixin ka siiyay Engineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari oo ah madaxa mashruuca Berbera Corridor maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo bara saabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed maraysaa naaska xiga xagga koonfureed ayay ka maraysaa koonfur wadadii Hargeysa bypass balaadhkeedu waa 60 mitir inta wadada iyo haat hufweega inta hareeraheeda ah waxaa loogu talagalay wadada waxaa loogu talagalay in dhir lagu beero hareeraha 22 kilometerba si ay u ilaaliso xuduudda wadada halkan waxaa ku yaala Naasa Hablood buurtii oo loogu talagalay heritage imika in loo sameeyo waxaa loo sameynayaa sida qorshuhu yahay in jaranjaro lagu koro loo sameeyo lagu wareego labada buuroodba dhexdooda in laga dhigo baak lagu nasto oo dhexdooda dhir lagu beero iyo meelo la fadhiisto intan hareeraheeda ana loo preserve gareeyo kaarbaakideed iyo waxeedii loo ilaaliyo iyadana halkaa site-ka yaaleen dhaamkii dhiigaya yihiin waxaan ugu talagalay washadii oo ka shaysa oo million iyo something ay ku baxayaan jagmalku naga caawinayo oo heedhiimka dhismaheedii socdo si ay u noqoto halkan safe halkan laga dhisayaa halkanna waxa weeyaan waxaanu eeyadeed iyo dhan inaan u xadidno oo aan u dhameystigno halkani waa calaamadda caasimadda runtii sida ay noo sheegeen howlwadeenada wadada waxay noo sheegeen in taariikh badan ay ku duugan tahay oo qarniyaal iyo kumanaan sannadood runtii gaadhaysa oo u baahan in la ilaaliyo anagu gobolka iyo degmada haddaanu nahay wiigan oo dhan howl baanu kaga jirray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa madasha ka jeediya hadallo kooban waxa weeye waa dhul badan waxa jira oo taariikh ah jira oo reer Soomaali leedahay oo abdal u fiirsatid magaalo dhan oo aasoomi baa jira saab oo barkadlo kale ayaa iyaduna fara importana inaan ilaalino heritage-keena ala scale baa jirta waxa waxaa waan aad baan ugu farxanay qoraysi service bypass-ku ayaan waan ixtiraamaynaa waan dhowrinaa aan ku soo kishayay ee wixii inaga nagu soo hagaagana inagu qayb ahaana dawayna inagu ka qayb qaadana oo ilaashanaa dhaqankeena hadda la yiraahdo waanu mahadsantahay qorshaha u samaysan.